kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Kood iyo Kaftan oo idinkaga yimaado warbaahinta City. Barnaamijku waxaad uga barataan alaabinay ilaa socodsiiso anigoo Sagalsiin Xasan Maxamed. barnaamijku waxa marti inoogu ah Abuukar Cali Maxamed oo bulshada u taqaano Abuukar Yare. soo dhawaad Abuukar. aad u mahadsantahay Sagal, waan ku dhawahay dabcan barnaamijka Kood iyo Kaftan oo ah barnaamij markaasi toddobaadle ah amaba toddobaadkiiba marka bax warbaahintan City. dabcan marar badan waa ay soo fadhiisteen halkan asxaab door ah oo iyagu ka tirsan warbaahintan City iyo kuwa markaasi asxaabta ama daawadayaasha aynu markaasi saaxiibada ku nahay hawada. balse yacni maanta ama toddobaadkan waxa barnaamijkan markaasi marti kugu ah amaba halkan ku fadhiya waa Abuukar Yare oo aad markaasi in badan aad taqaano, sidoo kale daawadayaashana waan filayaa markaas marka aadan ugu dhawahay barnaamijka Kood iyo Kaftan. Sagal marka waa kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad igu soo dhaweysay. aad u mahadsantahay daawadayaal. toddobaadkan waxaan u maleeyaa barnaamijka toddobaadkii hore inuu aad uga dugan yahay maxaa yeelay Abuukar Yare marti inoogu ah. waxaan filayaa marka bulshada inuu ka qosliyo uu ka wada farxiyo. sidoo kale maadaama barnaamijka magaciisa uu wato ama magaca uu la baxay maadaama Kood iyo Kaftan, waa barnaamij isagaba markaasi kaftan ah oo marka daawadayaasha halkan uga gudbino sheekooyin iyagu xiiso leh ama qosol badan. toddobaadkan waxaan filayaa markaasi waxyaabihii nolosheeda ugu qosolka badnaa iyo sidoo kale walow Sagal xataa ugu jirta toddobaadkan maadaama aynu markaasi gabagabeynayno 11 bilood amaba hal sanad Ramadan Kariim ayaan hawadeedin kale nahay, sidoo kale dhammaan saaxiibada markaasina daawanaysa. Sagal adigana aadan u soo dhaweynaa bisha barakeysan ee Ramadan. Abuukar maadaama barnaamijku uu yahay Kood iyo Kaftan, barnaamijku horta waa hore waad u aragtay oo waad u taqaanaa mid lagu sheegay maahan. barnaamijku Kood iyo Kaftan marka anay bulshadana wada daawanayso waxaan rabaa inaan ogaano waxyaabaha adiga kugu qosolka badan Jowhar intaad ku sugan tahay. dabcan waxyaabo door ah ayaa jiro ama waxyaabo fara badan oo dunida ugu qosolka badan gaar ahaan magaalada Jowhar ayaaba dhaweynba. sidoo kale maalin walba adigoo aanan qoslin ma joogi kartid ileen maalintiiba wax aad adiga ku qosasho waad arkaysaa. balse waxaan soo qabanayaa waxyaabihii markaasi anigoo aadka ugu qosolka badnaa ee aan wax badan aan ku qoslayay. si fiican marka mid ku qaaskay ugu qosolka badan inoo sheeg. waad mahadsantahay. ugu horeyn mid ugu horeysa noloshayda ugu qosolka badneed intaan dunida saaranahay waa mid markaasi ka dhacday magaalada hadda aan ku sugannahay markaasi Jowhar ahna caasimadda Hirshabeelle. maalin maalmaha kamid ah aniga oo markaasi ku sugan meel dalxiis loo aado oo magaaladan ku taalo ama dadka ay isu soo sawiraan maalmaha Jimcaha sidoo kale maalmaha Ciid oo kale. marka maalintii markaan goobta tagay waxaa joogay markaasi gabdho aad u fara badan, wiilal dhalinyaro iyo markaasi odayaal, sidoo kale mas'uuliyiin ayaa xitaa ku sugneen goobta. waa meel aad u weyn oo markaasi loo dalxiis tago maalinimo Jimco ah ayay ahayd sidaan jeclahay. goobtii waxaa markaasi ka dhex arkay xabado markaasi iyadu wax kale oo kala gac oo ida dhanba markaan arkay sida film injila camal maraq ku arkino marka fiiriyad nasan oo jeest marka lagu celino atooraasha film markay jiraan baantaade marka qoftii waa iga dhex baxday adiga marka arkaybo waa ku caan shaqay dadka marka saas oo kala dhacday waa horeyba waa ka caan shaqay qoftii oo markaasi waxa doonayay inaan markaasi nambarada sida caadada ahba marka qofta la arko walow dabagala lagu sameeyaa oo markaasi waxa la isku dayaa in qoftaasi aad la xiriirto amaba telephone number waxyaabahaas aad ka qorato. qoftii waxaan isku dayay inaan markaasi nambarkeeda aan weydiiyo si aan markaasi isu barano isla markaana aan amaba aan uga dhigan lahaa qoftii nolosha aan la wadaagi lahaa. ugu horeyn anigoo markaasi ku fikiraya sidaan qoftaan nambarkeeda ugu qaadan lahaa maadaama aan hore aan u arkan ay tahay maalintii ugu horeysay isla markaana meesha aan ku kulanay
iyadaaba bicdaa waxaad moodaaba inay yacni labadeena meesha inaan ku kulanno aan isu baranay in loogu soo talagalay maalintaasi oo yacni iyadana aniga ii timid anigana aan iyada u aaday marka dabcan anigana sidoo kale waxaan watay kaamirad oo aan markaasi sawiro iyo waxaas ku qaaday khuftiyaaba iga timid yacni waxay rabtaa inaan sawiro yacni minaha aniga inaan sawiro oo kadibna sawiradeeda aan yacni u qurxiyo oo kadibna aan siiyo la meesha waa sida raba dhacdo waa ay fududaatay baasha micnaha dib la'aan nambarkeeda iyo waxeeda dhanba ku helay markaas waa yacni waa ii toostaa dhawaad ma santa haye marka qoftii yacni markaa sawirada ka qaaday waa soo baxnay kadib yacni waqti sawirada aan u diri lahaa la gaaray marka ugu horeyn intaan kala tagin waxaa markaas la isku qabtayna maadaama sawirada aan ka qaaday inta badan sawirada WhatsApp iyo waxyaabahaas la isugu diraa idoo kugu soo diraya nambarka sidaas uu ku yimid mid kalena waxa aad igu adkeed inaan yacni gabar ama qof aan shaqay aan nambar weydiyo ebadkay ma aanan weydinin marka waxaan yacni isku dayay inaan qoftaasi nuqta dajlis doo fahansanahay ma ducaasina saa la dhigi dadka maqlo haduu ku fahansanahay qoftii ugu dambeyntii yacni markaan nambarka WhatsApp ahaan uga soo qortay yacni guriga imaaday maxaa sugay ilaa qofta nambarka waa ka soo qoratay kadibna gurigaada timid in sheeko iyo waxaas ugu horreyn sawiradan u diray kadibna sheeko iyo waxaas aaba bilowdayba qofta marka iyadan waxaad moodayba inay aniga iga gaadaysay ba iska gaaday ugu heesay anigana idaagaad gaaday idan anaga iga gaadaysayba marka yacni u bandhigtay ilaan inta badan waxaa sheekada laga bilaabaa qofta ama gabdhaha marka la shukaansanayo inta badan dadka waxay dhahaan markaasi waxaan rabaa inaan yacni qayb ka mid ah qalbigaada aan dego oo kale amaba qalbigaada dhinac inaad iga banayso markaa sidaasi dhahayayba iyadaa diyaar ahayd oo waxayba taagan tahay qalbigayga inaad dhinac ka degto maxaa aad isdhan inaad degtaa loo baahan yahay iga gaadaysa marka qofta iyadaa iga gaadaysa micnaha marka aniga waxaa la yaabanahay qof aanan aniga ebel u aqoonin oo aan markaasi yacni jacayl isla jilan oo kadib markaa jacaylka u bandhigtayn hore iga aqbashay midda kale nolosheeda waxaaba igula yaab badanba marka yacni qof amaba gabar aan yacni jeclaado oo aan isku dayo inaan nolol la wadaago maba igu adkeeyaan inta badan oo ku fudeen ilaan adaa uu karcale cadaabaad tahay ogta qurxulo caadi ah tahay wiilka jaar ugu shidan wiilka jaar ugu shidan tahay uu kar sagalna macnaha sagal alla qodob oo xiiso badan ay idin soo socdo maadaama horta ugu horeen halkan waxaan ugu hambaliyeenayaa amaba hambaliyo uga dirayaa sagal siman iyo sidoo kale saaxiibkay Cumar Guux oo iyagu yacni meherkooda uu ka dhacay magaalada Jowhar walow waxaan yacni waxaad daawan doontaan sheekada iyo meesha ay ka bilaabantay maadaama ay labadooduba ka wada tirsan yihiin warbaahintan City sagal waxaan filayaa inay nooga sheekeyn doonto waqtigooda iyo markaasi yacni xiliyada haasabaha jacaylka meesha uu ka soo bilaabmay bal ugu horeyn adiga xitaa waxaad noogu bilowdaa maadaama yacni maanta aynu gabagabeynayno markaasi inaad wax cunto ama laqdo soo dhaweynayna bisha barakeysan soo dhaweynayna bishan لا إنتوا قاعدين نعتذر مسوي سنتربتات سؤال ما جرت نادر أيه عندك أقلاني سمال أنت أقول لك تمقطع واحد عبوه مركز شاحة هذا قاعد شاحة عبها ما أنت قدام بس ما أنت عاوة معناها سفي عن السجاع أما بروح السجاع بعد يكون جرتا لكن إلا يوم مركز صد المعلومات والترسانة هذه soon ka tamiishana maro ya soon ka tamiilixas maro ahay ilaa ay bisha ma fahantaade marka sagala tahay aniga horta maanta aan iraahday caawa waan daarsanahay hadda saan aad arkaysid macnaa ugu yaraan adan wax soo cunin hadda ugu yaraan waxaan soo cunay ilaa iyo 8 mar amal wax soo cunay bismillah ugu kar cunayaala ka weyntahay cunay iska cunayaala ka weyntahay ugu kar hadda 8 mar oo qada iyo quraac iyo casha هذا 10 فاسوق 10 ugu 10 sugo sagaal qada 10 sagaal kala sugo hadda marka barnaamijkan dhameeno ilaa 5 mar amal cuna
markaas seexanayn ilaa iyo 4 madac cunana faantaan si aan markaas bisha Ramadaan oo dhan aan u sugo ma baahan wax u cunin ba faan waxa ii sheegtaa caloosha halahaas inta giglisay Allah caloosheeda macnaa aad ma taqaan macnaa caloosha marka banaanka laga arkaa waa yarta ma faantaan laakiin marka hadda fiir saacad wax waa u cuni kartaa ilaan haddii aad hadda hal saac ka hor aad wax cuntid dabcan caloosha marka hal saac kale ay ka soo wareegato way degaysaa oo wixii macnaa jirka iyo meelahaas ay galgalayaan hal saac galaad wax kale waad cuni kartaa ama qada noqoto ama casha noqoto ama quraac waxay noqotaba marka adiga sagala lagu dhaaday maanta meeq mar cunta caaban iraade ani sagala horta Abuukar adigan kula yaabin yaan kula yaabin nina tahay koode anoo naaga waxa laga yaabaa 3 far inaan ku dheereeyo tawani sideed bis ay sheegaysaa laacib saqiir hada laacib saqiir waxna culuum taqaan amal ma waxa ma ka saysid sodan xaga u dhaafin adeer inta ku xanuunteen adeer sodan mar ma maanta wax cunid ma taqaan laacib saqiir casha sugooya in adeero marka sodan marka hada sagala tahay waxa taagantaa macnaa Umar waa ku gacan jira dhanka iyo cuntada maanta oo kaliya 3 mar wax cunteen cashan waa sugaysaa ilaahay waxaas igu gargaaraan macnaa yarisiga dhigan baantaade oo agtaada soo marba Umar walo asiga ay jirtaa wixii meeshan laga dhihi la maada warta laga soo soonal galo hada maanta sadana cunto soonka maxaa cunarada ilaa gaabsan soonka una caloosha xiran maqlim ya cunaayo calooshaada iska xir adiga ilaa bil wax ka mid waqti 10 bilood soo laqaysay soo ridaysay hal bil maya wilgeen waana soo soomay soddonkaasna gadaala marti jirin adeer intaan ina iska laaga weenka xadmka fakana la soon dadka weenka bi bisle ala marka soonka loo jiray adi wax sida hore u cuni jirtay loo cunay walaa casho xitaa quraacda iyo khadada iyo cashada isku darsanay walaa maanta dhan anoo soo markii hal galaas bi ku saxana misna waa maxaa bismillah iga aamus horta koode tabadayal marka barnaamijku waa koodi kaftan aynu ka soo gudubno kaftankeena ani Abuukar Yare barnaamijku waa koodi kaftan waxaad nooga barateen intiina badan inaan baxno suuqa galno dadka microphone aan la soo dhex qaadno toddobaadkan ma dhicin oo maanan bixin microphone dadka ma aan la soo dhex qaadin laakiin wixii ka dambeeyay insha Allah barnaamijka ani Abuukar naga bilaabana ani Abuukar ugu dhamaana insha Allah gandooda qabaad ugu horeen warta waxaan nooga يعني داوديال بدنا يعني هذا إسويدين يا شركة مركزي عمر يوسجل أرد عمر يوسجل مركز ندين خيحة أما بندين شرحه ومركزي لو وريه أو كهول قلب 40 تنسيتي دوان أيوم مهر كودا مركز كده عي مقالة الجوهر عاصمة الدولة دير شبالة صون كأنت لقلنا وعن في لي يعني أخل قلي دونان بل إن واحد يعني دتك بأنتوا بدنا إسويدين ينسجلين maadaama Umar hada uu maqan yahay adan ku haysana oo markaasi yani nooga warbixin doonteed sheekada meesha ay ka soo bilaabantay maadaama yani aad ka wada tirsantihiin warbaahintan city ma sha Allah oo su'aal aad u wanaagsan aad weydiisay waa su'aal horta su'aasha wax weydiiyay toode qof walba aan arko waa ku hambalay sagal mabruuk hambali oo haya ma sha Allah waa ku gudoomay hambaliyada laakiin cid oo i weydiinaysa iyo Umar hadda dadka inta badan waxay u haystaan maadaama sagal 3 bilood ku dhawaad una warbaahinta ka shaqeyso muddo aad u yar hadana waa ciyo marka sagal waa warbaahinta ka shaqeysa Umarna warbaahinta waxa dadka intooda badan waxaan u maleynayaa isdhahayn warbaahinta bis isku arkeen warbaahinta isku arkeen marka daawadeersa u maleysin maahan ani Umar sheekada warbaahinta ma inooga bilaabanin sheekada xogaa adiga sanadkii labaad camal ay socotay sanadkii labaad camal ay socotay 2019 bishii 10aad ma dhowdahay maya bishii 10aad 2019 bishii 10aad anigu waan jilaaleeynaa isku arka camal iska indhiga hahe marka dad oo qof asaga banaankiisa holiisa ka wada gudaha ma dhihi kar moogta qofkan ilaa uu hada xaaladan oo kale meher dhacay uu iska ka magacaabi karaa laakiin arrimo oo shaqo ku leeyahay markaas masku magacaabi karin marka daawadayaal ani Umar sheekada 2019 inta ma ku taala bisha 10aad 2019 sanadkii labaad hadda dhaaf rabnaa gadaal marsan
وعندنا لكن سدحات أنت إنجارنا هوش ما شاء الله وصوت من سنة إله صوت الحمد لله إله ما تسكله haddii sheekada marka waa ka sheekeyna aan meelaha ugu xiisaha badan maadaama yani bulshadaba waa horta adii saaxiibada haday waxa ka maqlay xogaa ka hor ina macnaha hindi camal iyo waxaas anaga aniyo wax ma gasaysin laacib saqiireen wali laacib saqiireen taagan bismillah laacib saqiireen taagantiin abo habeen idinka galwa idin bilaawda habeenada kamid ah oo jawiga aad u macaan badan yahay oo uduka ka soo marka naacawda cirku uu leeyahay udugeeda sanku ka dilo jawiga waxa u maleysaa in labadeena is araggiisa jawiga waxa u maleysaa marka labadeena is arageena in loogu talagalay jawiga oo anaga noo saxan yahay fahamta adiga marka Umar asaga meel ku imaado ma aqaano laakiin aniga waxa ka imaado dhanka madaxtooyada in ka soo baxay laamiga qaybta viid hada taqaano wallahi ayanta soo jecel wadada viid hada taqaano bismillah waxa u maleysaa meesha fiiro qofkaas ka arki rabtaa in la dhahay wadadaas soo maraysa ugu soo socdo waxaan arkay xajkayga oo soo kaabeynay sheegay bilaawtay bada ku galay sheegay bilaawtay xajigeyga marka abo sas marka indhaha u fiiriyay kasi jeesab mu qabanayso waxaan ka fikiraayay marka warniyo caawa ka tagi rabtaa hadda waa fiirsanaysaa oo ku dhaafi rabaa mala hadashaa miska daysaa qofka aragtidaan arkay oo qalbiga wajida kartay maala Tricia dooran oo qalbiga degay marka aragtidii qalbiga ku degay anoo ku fikiraay marka niyo qofkan mala hadashaa oo ma ka qaadata nambarkiisa miska day استوليل بلي لقادن soo xasuustay oo laamina aragtidii koowaad koode waan ka jisay labada wax saacad way dort markii ugu horeysay waa ka dhigaysan waa hadda dhow law mulaatanka iyo laatikood ma aqaan xitaa idin marwaan soo qaadeen aragtidaadii koowaad ay ku jirteen oo erey aragtidaadii koowaad iimaanka deeq ma ku ilaawi karo iimaanka deeq ku ilaawi maaye marka aragtidii koowaad oo igu horeysay Umar aan arko qalbigii deeqay ma fahamta adiga bis marka anoo si fikirayo sas isi dhaafay ma la hadli karin marka xad ay caawa waab ku dhaaftay horta iska sii habeen kala la kulmi doontaa dartiis fiiriya dartiis anoo wax malaamay ka soo dooneen waa soo baxay ina arkalay inuu wadadaas waxay ilaahan jirtay maalin walba haweenka ku aragtay waxaad moodaa maalin walba wadadaas habeen walba inuu soo maro anoo waxba soo dooneen waa soo baxaa Umar kale raadina hal maalin la is arkiya ilaahay amarkiis ilaahay waxa uu aaday horta waa in raadiso baadigob iyo waxa soo sameeyay warbaahinta sida ay mudan tahay horta anay si gaara xiisi igu leedahay oo qalbigaygu uu qoran tahay faanta adee habeenada kamid ah markaas is u raadinayo waanayo ilaan waxa la yahay qofka jacayl haduu dhibaayo dhan amal dhulka xataa waa saaxana marka أنا ما أجي إنه بريه هاي وحاس ما بريسني إن تط وربحين تأسك دارت نادر وحاب إسلام مركز يجو جريبه عمر كيو برامج داد هنا نعم ما مرقدي فيلم عمر كيو برامج داد هنا مركز أسوء حد لايم هبينكس أسوء حد لايم أكتيد سيمري عدك قلبي يوكيالا عدك وربحين كبحة يعدك أسكو ميزامي وأروح أنا قفكو أسيجا رادين سي هو تقل إذا حد صوع ما يعيو مشي نقفك إلا أي حد أسميه أوكو قفك الإسكاجدك هذا الربين وحاربا إن الله لبس لا أسي الله أنا لهذا الكيس رادين حالا حس أنا دنا إيتها دتك إما أنا دنا إيتها أنا إن سجل أحمر كمشيكن إن وحاس قلبي يقلن مشاين حتى ماشي ورباهين وعب صدق واللي يقول على لك واللي يديروا يا أبو قلبي يديره
bis marka Cumar waa soo baxay asiga barnaamij daadinay magacii waxaan ka helay warbaahinta ma haysanin aniga magacii warbaahintan ka helay Cumar Guux sadaayo aniga Cumar Guux aan daadinay waxaas amal aku sida rabti waa macna adiga sida ii ahaatay ahaato no ahaatay sida amal wajaadiyo ila soo galay waxay dadaalada markay dhamaatay barnaamijka xogaha la qosolkiisa iska jeclaa inaan ka qosl waa ka qosliye kadib waxa ka codsaday hees inuu soo daayo asibena qudido ogaa maya heestas xogaha waxay ka turjumaysaa qofkan ani aan raadinayo ereyada waxay dhahaysaa niyo qof qodayda qof ay rabtaa wadnahan qof uu qaba jacayl inaan qariyana hadana nafteeda waxa ku qasbay waa hees bina inta aan caadi qacwa kaaga siin karaa in adeero inta hadaa rabtid heestan iyo waa kastana ay qadaysimada ereyada inta waxay raqaca kaaga siin karaa marka waxay dhahday qudhani kalgaceelkan tagay ya midkan calmadeen ku qoray qumaanta intaan u tago qotiye nabarada jacayl oo qalbigayga ku qoran inaan u sheego aad ay u adag tahay qotiye nabarada jacayl aad ay u adag tahay qirashadiisa ma ifahmo waysaa asiga u timaado kadibna jacaylkaagi aad u soo bandhigato dhahdo Cumar Sama ka helay adna waxa basi ogaatay inuu ninkii yani wariyahay anoo qabar nabar jacayl ku lahaa hadana qari inaan dhaho waxa ku khasbay nafteeda tiye ii taagneed marka ana soo rafaade macluumaadka jacaylka inuu bixiyo tiye ii taagneed marka saaxiib asaga waa raadinay baadigo ku jira si ima ogo heestaan ka codsaday miisi fahmooniyo heesta marka yani heesta waxa doonaysay inuu asiga yani ku fahmo baash ereyadaysa xogaa waa kaftankan waa u dhaxkinay waa ku sarbay way ma ii fahmeyneen marka xabadkan bis heestii soo daay وما تسيحي هذا وما تسنتع عمر ده هستي يسوداي ها يعني عدك سنة عدك إنه مخلا لحد لا يروى اسمي فهنسن مركباش هستي يسوداي عبار كدب مركب ورا رادي فيسبوك أو حنكله بيج وكله هذا ها صبر كيسا صار wax sheekada marka aniga bela asiga inta taagan oo wax ka khaldanayno sagaar dhaylaha gacanta ku haysteen adeera inkastoo asi uu ii ogeen ani waa aniga bela kaliga yani iska mina doonayo habeen imaaleen marka waxa sugi jiray wuxuu asi soo galiyo misbeejka wuxuu soo galiyo waa beejkiisa taxanaha waa ku xiranahay marka wax kale ma ahane inaan fiiriyo asi arka labis sax iyo codkiisa inaan iska dhageysto lambarkiisa aan helay maxaa waqtiga ma qawaa من شان حق وصول دوتي هذا نتمنى له اسمه اوكي صدقنا marka meesha lambarkiisa ka helay Cumar kadib sheekadani noo dhamaatay oo soo marka aad u mahadcelinaya ilaaha u mahadcelinaya ma tor ilaaha iskale tan labaad Cumar u mahadcelinaya ma fahamtay adiga ha wasal asid ku heshaab badan waa u salcay laakiin marka helay si fudud oo iga aqbalay si fudud ii soo dhaweey waatan hadda ilaa iyo heer waxaan taaganahay guur bis marka maasha Allah waxaan filayaa inuu caruurteeda aabahooda wanaagsan u ahaado waligiisa ma xumaan muddo 2 sano haddana ma filayo marka inuu xumeeyo walow hadda sheekooyin badan oo qosol leh aniga qalbiga ku hayo daabadayaasha barnaamijka waxaan si mareynaa gabagabadiisa waqtiga ayaa inuu saamaxaynin waan idin kaga sheekeyn doonaa sheekooyinkan hayo waa sheekooyin xiiso leh oo qosol badan toddobaadka dambe aan idin kaga sheekeyn doonaa guud ahaan waxaan isla soo gaarnay gabagabadii gudaaneedka barnaamijka koodi kaftan barnaamijka Allah waxaad uga barateen inay idin la socodsiiso anigoo Sagarsimin Xasan Maxamed ah barnaamijka waxa martii inoogu ama inoogu ahaa oo inoogu casuunaa Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare inta badan bulshada reer Jowhar ay taqaano marka barnaamijka intuu habada ka baxay waxa inuu farsameynayay Cumar Guux barnaamijka kaamiradiisa waxa qaabeynayay Yuusuf Abubakar Ibraahim intaynu kaga kulmayna barnaamijkan kiisa xigan aniga Abuukar sida iyo nabadgaliyo isma dhaafno